waxaan maanta jeclaysaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliland arrin waxa weeye golaha shaqooyinkii aan uga wakiilkahay ka mid ah waajib qarana, waajib sharciya, waajib dastuuriya oo waxa weeye sharci jabin foolxun oo dowladnimada ka baxsan oo waxa weeye ku dhaqanka sharciga ka baxsan oo ka timi mas-uul ka mid ah waaxda fulinta wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta wasiirka maanta guddiga kulan bay lahayd toddobadii iyo barkii subaxnimo ilaa saaka guddiga xafiiska fadhiday wasiirkaasi kulanka uu ku guuldareystay inuu yimaado mana aha arrinkani arrin maanta u gub ah waa arrin waxa weeye muddo soo jiitamayey waxaan saxaafadda la wadaagi doonaa waraaqaha aad arkaysaan oo golaha ka tegey wasiirka shan ballamood oo waxa weeye golaweynuhu mid ahaa afarna ay ahayd guddiga ayuu yeedhay wuxuu ka dhaga adeegay inuu guddiga hor imaado wasiirka markii hore golaha u yeedhay guddoomiyaha golaha u yeedhay markii uu guddiga u yimi waayey laba jeero hore waxa dhacday inuu wasiirku cabati keenay uu yidhi golihii arkii in laga soo celiyaan doonaya guddiga aanu imaado haddana mar labaad waa kaa laba jeero kala jaray marka wasiirkaasi waa caadiista mas-uuliyad umadeedna saa laguma hayn karayo mas-uuliyad umadeed qof waxa weeye akhlaaqdiisu cayn kaa tahay oo aan ballan umadeed iyo ballan mas-uuliyad midna garanayn inuu ummadda mas-uuliyaddeeda qaado oo ummadda wax ka sugto